السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أحسن دعوة ديال ديال تتكو حيران مقال راديو سوء الوادة وحن تعالى هنا إذي سوء قبلناه متكمي ده ورئيسي ده كل أنك قرفين تا مقال راديو وحن وكو سابسان تهاي حبين تاني ورئيس كو سابسان لباقة يبوت فادو ما علي مرر وطبعا وطاكي كم مقال دينا وحكوي دينو iyo arimaha kale ee Soomaaliland ee siyaasadda bariyahan dambe ay wax jireen iyadana bal oo qodobkan inaan isagana xagga dambe kaga hadalno een waxaan markii hore jacaylayn Fadumo soo dhaweeyo ilaahay Fadumo soo dhaw oo ma tantiina diyaad ma qashadi een Fadumo ku soo dhaweeynaa kamid asaasayaashii ma qareedii oo markaa een waxa uma leh bariyahan ka yar maqaleed oo markaa anaga si hayni anaga si hayni een markii hore wadankii baad ku maqnay siro kooban chubu gisudu aha siro kooban dadka hadasho noloshii dadka orkeyro kooban dadka si su'aash kooban runtii waxaan ku maqnaasad sheegtay Soomaaliland waqtigii markaa Christmaskii halkan uu ku jiray bishii 2019 sanadkii iyadoo markaa doorashay dhamaatay oo lala kala wareegay maxay ahaatoo dowladdii ayaan tagay markaa dadku noo iskeera marka ay doorasho ka soo baxeen oo iskeera daalanay laakiin wadanku aad ayuu muri maasha Allah een dawladdu isbay de qabsatay mudane musbixii uu hoggaaminayay een iyo markaas uu maxay hato la doortay oo madaxweynaha soo saaray cidii wasiir uu ka dhiganayay cidii la shaqeynaysay wadanka yimi marka waxa iska jirtay xaalad siyaasadeed een runtii wax badan ma joogin oo lagama dareemin wali wax qabadkoodii iyo si wax u dhacayeen laakiin dareenka guud hadaan eego dadku aad bay u faraxsanayeen inda siyaasadda aad ugu hawlan oo lahayd maxay ahaatooy wax ka hadlay way jireen laakiin guud ahaan wadanku aad bay ugu faraxsanayeen inay doorashadii si nabad ah oo ay ku dhamaatay maxay ahaatooy gacmaha la saaray la soo hambaliyay waxa kale oo ku faraxsanayeen in daqdaqaaqii dawladda uu horeeyay uu noqday inuu si ridi la yiraahdo xafiisyadii la idinku yimaado nidaamkii dowladda nidaam magaranta la dejiyo oo markii magaalada kale furfurantay kulli bana normaalmente ka caadi buska ahaa businesskii wixii caadi isaga socdeen inkastoo riiqdii habaaraha la iskooda waa dareemaysay laakiin dadku runtii waxay caadi aad ugu faraxsanayeen doorashadii si wanaagsan u dhamaatay laakiin waxa ku weydiinayaa Faadumo waxaad moodaa sawirku inuu kala duwan yahay dadka qurbaha jooga iyaguna dhinac kale wax ka wadaan adigu wadankii baad ka timid baraarad soo aragtay halkana in lagu kala tagay meeshii bay dadka qaar u arkaanba marka labada sadal la soo qabsiinaya waxay soo qabsiinaya waxa weeye qurba joogo kasoo fog wadankii ayaa dareenkoodu khaldanyay dadka gudaha jooga ayuu dareenkiisu saxsan yahay waa dadka gudaha jooga waxa weeye dadka gudaha jooga waa dad runtii ku faraxsan wadanka iyo nabadda iyo deganaanshiyaha way u suran yihiin ka qodobaha jooga waa ninka halka fadhiya maxay tahay meel dheer wax ka shiishaya markaas ugu hadlay jeer dareenkiisu uu khaldanaan karaa wacyigiina ma dhex joogo normal meter ma dhex joogo bal imika metel oo kale waxay doorasho laga soo baxay daqdaqaaq waxaa jiray dagaalo wada ogtay bariga waxaa lagama dareensanaa cidna uma joojinayso wadanku iska socday waa la iska shaqeysanayay normal meter cadbi iska socotay dadku iska faraxsanayeen hawlo kale ka hadlayeen wax yaani dareenkan yaala qurbaha markaad ugu timaadid dadkiyo wixii buunbuuninaya oo hadii jeer dhinaca negative-ka ya ama xunka eegaya halkan aad ugu imanaysaa laakiin xitaa dadkii maragtay labadii asxaabtii xitaa maragtay tartamaysay ayaa dee maqaaxidi wada fadhida wada sheegsan oo wada faraxsan oo ma arkay sidii waxa macnii runtii ku mashquulsan wax negative-ka doorashadii dhacday xisbiga kulmiya ku guuleystay labadii xisbiga kale la tartamayay wadan iyo kale ayagu dee waxay si cad u sheegeen in laga booday oo aan laga guuleysteen marar badanna waxay ku celceliyaan maana laga helin waan maxay yacni waanu dalkaanu u naxnay oo qarnamadaanu u naxnay marka haddana sawirkaasi siduu yahay dadkii guduhu iyagu meesideeda u qaateen oo qurbaha ku hadhay wili kala qaybsanaantaasi xagee sidee wax yihiin wili waxaa jirta hada jeer Soomaaliland doorashooyinkii soo maray mid aan la lahayn waa la kala boobay ma jirto tana tii umbe la mid tahay kolleybada inagu waxa weeye dimuqraadiyadda
daqaadana waxaan aanu wal ku dhaqanaa laakiin markii noqoto een maxay tahay doorashadii qaabka uu dhacdo waa dugtiyo de qabiilaha lagu qabsada marka waxa weeye een markuu de cidi guuleysan weydo kulliba mar walba xornay way naga boobeeno waa naga hiiliyeeyo baasha qabiilad bay gashay waxa la yiraahdo mugti pointiga meesha yaalla waxa weeye ugu muhiimsani haddii xitaa la kala boobay haddii boobka loo tii ka horeysay boobka loo bareeray waa lagu heshiiyey in la kala boobo waxa la yidhi walow baad waxaad boobi kartid boob tii ka horeysay tan samayn waa tii dadku qaranayay inay lahaa waan ku noqnoqono gacmaa la sumeeyeye laba xusbin niman ku kala jiray gacmaa isaga meeniyan khadka tana de waxa la leeyay waa la boobay si kastaba u dhacday waxa weeye labadii xisba qarana kale hoggaankoodu wuu ugu hambalyeeyey maxay tahay danta guudba ha la eego nabadgelyada waddanka iyadoo la eegayo in laysugu hambalyeeyo afrikada kale shiiraankeena maanta kenya waxa ka dhacaya waa diga arkaya qof walba dan baa ugu jirta maxay tahay waana waddanka keliya ilaa hadda afrika ku yaala ee isugu hambalyeenaya xitaa iyagoo dareemayo le dee marka doorshay si xora xalaala ama si dimuqraadiyadu may dhicin markaas waxa weeye dee inagu mar baynu baran doonaa sida norway inay doorashadu u dhacdo wax la kala boobayo iyo wax musuqi toona aanay soo gelin laakiin imika sida aynu ku dhaqano waxa weye mar walba dee uu soo geliya musuq meeshii inkastoo nimanka adeegsanay technology cajaayiba oo adduunka baynu noqonay waddankii ugu horreeyey technologiga noocaasa qaatay eriska waad garanaysaa sawirka isha laiska qaadayay aynu adeegsanay yurubtii baynu ka horreynaa ilaa hadda adduunkii baynu gusaa inoo eegaya marka adduunkiina waa inoogu hambaliyey marka hadde waxa weye sheekadii maaragtay laakiin faadumo adigawili adiga haysta waxaydeen ilaa hadda waxaa muuqatay inay dashir abaabulayaan ilaa hadda waxaa muuqatay ineen imika dee somalilan gobolada bariga xamxamteeda iska badan qurbahana wadigan dee dabcan adigu horo sheegtay in qurbihii dadka kasoo fog iyaga waaba udu cudur daartay inay kasoo fog yihiin shalogu dumaysay waxaan daabanayay kulan wadatashi oo hargeysa lagu qabtay shir oo la leeyahay dadkii halaysu soo celiyo madaxweyne siyaan lafta soo xusheega dadkii inaan weli kala qaybsanaan jirto adiga meena ku muuqas doorashada soomaaliyana kalcada ugu dambeysay inaan kala qaybsanaan abuurtay waxalaaliya waxaan arkay oo runtii abuurtay kala qaybsanaan oo aan dareemayay anigu ma jirto waxaan dareemayay inay dadka reer soomaaliland dhammaantood isku raacsanaayeen inuu musabiix yahay madaxweynahooda doorteen in si dimuqraadiyada loo doortay waxaan dareemayay in dadku ku faraxsanaa inay doorashadiisii u dhacday nabadgelya ku dhammaatay waxaan dareemayay in madaxweynuhu shaqadiisii bilaabay oo dadku durtaba ay ku ammaanayeen dhaqdhaqaaqii uu sameeyey waxaan dareemayay inay somaliland isu haysatay inay kuuleysatay doorkanno ya oo ay doorashadeedii si wanaagsan ugu dhacday waxaa shirshiraya dadkaa shirshiraya sabaabulayay meelaha maaragtay guurguuraya waa in yar marka la eego dadka waddanka ku nool in alaale inta kale majoritygii qof walba maaragtay dareen gaar u qaataa maogtay wa laakiin waa in yar in yar weeye inta dareenka noocaas haysatay shirshiraysaa laakiin kuwa laftirkooda waxaan u malaynaya inaad su-aalo kale isoo wadiday waxaan u hayaa talooyin ayaan u hayaa okay madaxweyne xilkii uu la wareegay sidee baas leedahay dalka wuu soconaya xaggii noloshii dhaqaalihii wadadee busle waad qaadaysaa imika waddankii dee uu qaadaya run ahaantii horta waxa weeye waxaan rajaynayaa inay horta marka u horeysa horaameed nabadgelyada waddanka la ilaaliyo waayo waxa ugu weyn inu maanta haysanaa waxa weye waddankeenii baynu nabadgelyo ku joognaa ku saaxanaynaa kusoo toosaynaa ku cibaadaysanaa waa muhiim horta taa inaga shaqeeyo dhaqaalaha marka noqoto waxaan anigu dareensanahay madaxweynahan cusub ilaa hadda calaamadihii lagu arkay inuu doonayo inuu musuqmaasuqa tirtiro waddankana waxaa curyaamiyay waa musuqmaasuq dadkii mas-uuliyiinta looga dhigay ayaa waddankii musuqaya oo maxay hatoy maaliyadii dowladda meel kala marinaya oo maxay hatoy gacmo baraifada ayaa gasha marka taa waxaan arkiyay dadku sida dareenka muujinayeen inuu yahay nin la dagaalamaya taas marka waxay keenaysaa in dhaqaalihii waddanka soo noqdo waxay dareemaysaa dadkii danyarka ahaa ee maaragtay waxbaan haysane meesha ku baabacsanaa in maxay hatoy wax ay helaan waxaa dhici karta in markaa dee waxyaabahan dhoofin jirna xoolihii noolaay oo kale iyo waxyaabahan soo saarno suuqeedeedi si wanaagsan loo wado musuqiina la yareeyo dhaqaalaha qeybta kale brifatka sectorkaana dee mar walba iskasoo koreysay markaa markii doorashada xoogaa waxaad mooday inuu kaleera joogsaday maxay tahay ganacsigii laakiin imika sida ay u muuqatay ganacsigii si wanaagsan buu u socday anigu dee saan arkayaan dareemayay
وضعكي واضح هاي نرشة تذكر مركا قادوا لحق شيء نسيحر برا بقى الله وقعوض ولي مليه يقصر يسجاري وقاري الشيء لك اسمه مالا مرة بضم حصلنا عن عوني سايين قيمه يسي وهوس ولعي نرشة تذكر مركا تسيب لحق شيء حاكو صبحا waxay soo baxday dad waxay hayeen imka dadku in waxay tahay dabar ka soo noqday aan waxa wadaki soo wadi ugu sheegtay oo in waxay tahay shirka Soomaali ku jira sana dollarkiina uu qaali yahay dollar baa loo kaleebsanayo dadkeena tabaan aan markaas runtii de hadan ay dadka dayagtaa riiqdu way ka muuqatay raashin kuna wili qaali buu ahaa laakiin dadku xariijiyeen kula jiweyna isbeddel dhaqsiin u dhaco marka dareecidna muhiimad marka dadkii xoolaha ka baxayna ila hadda wad arkiisoo magaalada bi joogeen ee riiqdu way tahay runtii dadkii qurbaha dabcan dad badan ba wadankii ku sugan oo noqday laga yaabo inaad qaar la kulantay sidaada sawir wanaagsan ma kula haystaan mise qaar waxa jira intaad kulanteen way kala qabsanayno qaar badan waxay ku farxsanayeen sideedoo kale u farxsanayeen mar walba inda maartii nabad qabay caafimaad qabay wax ku eegiyeen qaarna siyaasad ay ka xasanayeen waxay lahaayeen maxay tahay doorashadii waa la boobay saad sheegtay qabiilada qaarna ay waa loo badiyay qaarna waa loo yareeyay waxaasay ku hadlayeen ma garanaysa laakiin kaftan ahaan waan aan u arkay kaftan ma aragtay laakiin in musabbixi uu madaxweynihii yahay in xisbiga kulmiye uu ku guuleystay cidna isku ma haysin isku haysto muranka taagan ma jirin qurbaha laakiin waxaad ugu imanaysaa sheekooyin kale oo aan laba liqi karayn oo aad moodayd in caruurta yaree ka dhan gaardanka oo kale loogu sheekeeyo ayaad ugu imanaysaa waxa yacni andee aan runtii soo marin karin ba afkayga soomaalilan ma doorashada ugu horreysa ed goobjoog ka ahayd madaxweynaha mise qaar baa kaaga horreeyay ma qaar baa iga horreeyay okay oo iyagana goobjoog u ahayd aha sidee u dhacday ma kaaga muuqatay nidaam ah in wax la qalday ama uu qalad dhacay adiga ma kaaga muuqatay oo goobjoog uma kulay dad aanu kama warrami karo maaragtay waayo goobihii laga codeynay maan joogin kama warrami karo in maxay tahay musuqmaashii yimi qof kasta oo maanta maaragtay ama reer Soomaaliyana ahaado ama dee Afrika ba hadaran sanado uu garanayo inuu muuqsan diday karo ya waayo waxa weeye meesha waa dowlad ka soo dadkina uma bislaanin inay si dimuqraadiyada wax u doortaan kulay boo imaanaysa musuq laakiin mid waxa weeyaan imiko doorashadii way dhamaatay waa la isku gacan saaray madaxweynuhu waa loo hambalyeeyey shaqadiisi wuu bilaawday hawshii way bilaabantay asxaabtii kale maxay tahay mas-uuliyiintii asxaabta qaranku uu hambalyeeyeen dee dastuur ahaan madaxweynihii waa musabbixi ya xisbiga guuleystay waa kulmiye taas way diiwaan gashay adduunkii inuu hambalyeeyeen marka hadalku wuu iska soconayaa ya horena san ku sheegay doorashooyinkii horeba dee waa lagu shubanayay tani waxba kagama duwanayn marka aan iska soo gabagabeyno xaggii gudaha intaynan gudaha intaynan dibadda u iman musabbixi madaxweyne musabbixi wuxuu magacaabay gulihiisii wasiirada ma ku muuqatay in madaxweynuhu sameeyo golo wadi kara wadanku dee maadaama dhaqaalihii uu xiriir dhaqaale jiro noloshu adag tahay siyaasadda lafteeda iska cakiran tahay golo xukuumadeedoo wax badan xallin kara inuu sameeyo ma kula muuqa walaahi horta anigu dadka uu musabbixi doortay uu masiirada ka dhigay uu mas-uuliyiinta u dhiibay uma aqaano badankooda waxaan ka sheegaaba waa khalad muddo badanna ma haynin xilka oo lagu qiyaasi karo lagu cabiri karo waxqabadkooda ama inay yihiin dad jilicsan ama inay yihiin dad adag ama inay yihiin dad maaragtay dee hawshii kasoo baxay loo xisaaray ama loo igmaday marka an waxaan odhan horta taa waqti hala siiyo boqolkii cishi xitaa may gaadhin dowladda imika kale nuuriyo markaad eegtid laba sanaa lagu cabiraa waxqabadkeeda laakiin waxa weeye musabbixi baa mas-uul ka ah soomaalilan isagaa loo doortay ciddii markaa isagu la shaqaynaysay ama uu hawl u diranaya ama uu siir ka dhigana isagii jirtaa haddii ay ku hooso shaqo fiican qaba waayana isagaa ku dhiban de isagun baa la saaraya dembiga haddii shaqo fiican qabtaana isagaa guuleysanayo lagu ammaanayaa waxqabadkiisana la arkayaa marka anu waxaan oran horta ninkaas war heer hebel iyo ninkaas war heer hebel waxba laguma cabiree qofku waxqabadkiisa wax lagu cabiraa
مرحبا لا وقت هلا سيو إن كون بي حفيز كي سوق لان يجي لفت كل عبني أنا وح ليه ماشي وح بدون بقى سيا هما كان نمي مرحبا لا وقت هلا سيو حقا بتكون هلا عاجو سيدي كوي هرا لا وقع برو يس يجي معرفة هذا لا لحسن الموضوع ما لقى يا بفضمي ندتك قار كوير هذا فضمي ذو مرايدي وح حيرة تي باص تفكة أما حقا توجن ويضح كلمة إيجين رحوي ده ومهم مرايد باص تفكة إلا حدا واي مرحبا كل هذا دكتور هذا وسيرش اللي شقدي لودي بيه لا دارتي لا حسابتهم خالد بقى إيمان يلف تركيا ده مركا وحوي أنا حسابتي دي بانو دجانا يا وحنيجي وسير كسمر كوسان دي لا لا بس أنا حيو ما نقيدنين غير مسؤولة بس نقيدنين وحقبتهاي هدول نقيدنين غير مسؤول هو مسؤول دي سكس بحواي مسبب حبال هذيني أسب وشيء غير سكر مسؤولين هساكي أنا ده مركا سكر وحكي لي عنا ويا يعني قلب كنا في مركا إنه ما نطبع يعني دور الشدي وحياه بحق الأشهر رأت كا وحق كم إذا طبعا يعني قربه وتقصه نقطهاي أن قربه يموت دجن إلا واحد قاعدي نن مرايكن كتشوجو أو مصطفى مارتن محمد ويرهذا ماذا حوينا نحاي أو كل واقعي يعني نظام ماذا حوينه أو دبتة خدسان أظن ودقة كويش وش قاين سبب كل ده سجل ودين دونا هذا مر فرصة لنا نوركور سن دونا أن درين كاسي إلا هلك أو قاعدي أظنو بالمر خورة محد هو جاهزة ميال أوران كرن وحالات لب أح أو كرن عطي وحناعي. هون تا نيكولا هذا مصطفى ما في لب حي أنا وحنا وارك شخصي وماركو وحوي نعرس وقف سك هذا لي. يجمد وناك ومحيه هذا سفر يا مبرع أو أما محيه توي بورمي سك هذا لي. وح وكو هذا لي لكن وح هونتي أنا بقي معها. أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك صابت هاي كيف حولي دولة بسمية. مركو حوي أنا قاعد نكمل حوينا. سمعنا لأن ملاكين يكون خلطة. كيني على أمد حوينا. سكوا دوارتين. لكن ده سمعنا لأن مكسدة وحور دعيان ضد بروح ثمان أيام. يان سال لقى بقين كريم. بحوي سمعنا لأن مد حوينا الله دورتي. ده كيني مد حوينا هسي آمن سنين. حدود دوني يعني كلا يرهدو مصطفى مارتن إنه سوسو شرح مد حوينا سوسو شرح أرتكو. وين ودري غير ما رودي ودنك بودي سكسو شرحو ما كل شرحي رد بقى بس شرحي سمعها ما كان حيرتين وشرحو إنه حس بيسكسو شرحو وما كل جيس سو شرحو ويلا ما دحوينا نور ديا لكن دور شيء ما كده عادي ما دحوينه إلا دورتي اللي سكو ده عن قاعدين وده هذا دولة ما سمعنا ما دحوينا كانوا غنيا هاي لكن سو حكود دولة عدالة درها لا عادي عدالة درها دي لا عادي وحي صوبتي سمعنا ثاني وبربورين وإن اعتماد عيد بدبادسة ما كنا وحنا هاي بدبادو سمعنا كبد بعدين سدي باتو عدل تروي مشاهد كوسوس قضا مرك أروح حس ماني دوون نبون كرين وطرام أنا ورنا عن تي بحويه إن سمعنا لما بربر يسافن كسور تي سمعنا لما ودل شراء ومقتسى مانا بربر يجوري ما حلا ده سيود بند دمية كل من كان يسمع سمعنا لما سمعنا لما مانا بربر يسوا سدي لو سمعي أي وقع ضي وطن كشراء كينه أي كوب هو بين مرك هراء يونيون كأي وطن نقدين سيدي أوجا جوستي أي أشرتها عيد بربورين كرتان ما شرتو ما نبربور يسوع لو ما دحوين إنما يعلن سوء مركوت تعسو واحدة عن محيطه إن يبسني معها لكن واحد على موتين كرادرين كهذا هدي أتحنا هذا أدوم وادنا لا ده سيدي واحد لو سمي أنا جمرتي وما نبجين سيابا كلو لوجا دودي كراشرة ولودا لعين كرو ما أنت راحوا مدحوينها مصبحي وحو هو جامين يا ودن ديمقراطية ذا وينو أقراضين لا دلعي عيو إن كتاسي سبالة له ذايو أم بوستيف أم نيجتيف هنقضي وينو أقراضو ودلع عنكرة وحو عنكرة وحياة أخرى بدن بو عنكرة لكن دولة ما سمعنا يا يو سمع لنا بنبتبعدين يبربر يسا وحا أنا جو هذا النهار يرسو مع لنا ما أقولين اتكو هذا الشيء لكن أن فاضو مركب علي ولي وسوق كدوة يا مركب لسه برسي وحرداتك سيبحو خمس سنين والله قال لي حضي وحي والله كلا بتصدي تطبع وحي بقى أفكا أقول لك تهي مركا وحي سلوك هرتجنا مركا
isagu yani wadada u maray inuu madaxweynimada isu sharaxay taasidee isagu go'aanka la noqotay laakiin miyaana ku muuqan Soomaaliya imika in si in qalad jiro oo qaladkii moogtahay isagoo kale mar hadduu yiro madaxweyne noqdo qaladkii baan ka hortegaya haddii qalad jiray adiga isagu sidee kula muuqatay lagu hortegayo waxay ila muuqataa doorasho kale iman doonta doorashadaas in laga taxadiro waxyaabihii doorashada naga xumaaday oo la saxo haddii lay markaa musuq baa yimiyo waa lagu shubtay ama maxay ahayd si saxa wax looma samaynin waa intaa laga diyaar garoobo in khaladaadkii dhacay laga sii diyaar garoobo laakiin doorasho markii wadankii ka dhacday ee ka qabsoomtay madaxweynihii uu shaqadii maxay ahayd loo igmaday uu qabtay ayaanana madaxweyne noqonaya horta doorashadii waad ka soo habsantay waan ka xumay Mr. Martin mar labaad kaysa soo sharax haddaad doontid marka madaxweynaha loo ordayo hadday doonto ciidaha ku dooratoba laakiin horta habsan baa tahay kow haddaad wax saxaysidna waa inaad marinkeeda soo martid waxa weeye waxaa jira madaxweynaha la doortay ayaa cabinetkiisa dhista isaga wasiiradiisa dhista baarlamaanka u ogol distoorka u ogol dadweynaha u ogol hadduu xitaa qabiil u wada dhiibo gebigeedaba cid ku haysan kartaa iskayar actually asxaan uu samaynayo uu doonaya inaanu bulshada kicinin iyo de maxay ahayto xeer u yaala dadka ayuu ku tixgelinayaa inuu qabiil walba cid ka doorto si ay uga dhex muuqdaan ya laakiin maaha khasab inuu u qaybiyaba qabiilada wasiirada xitaa waxaanugu ma arko waa wadan dimuqraadiyada nidaam dimuqraadiyada uu qaadanay waxa la isku qasay aanu ma fahmi karay laakiin Soomaaliland waa dusha ka muddo qura hoosta ka qabiil de maya anugu waxa weye marna waxaan nahay dimuqraadiyada si kasu xukudoodaya maxaa si hab dimuqraadiyada oo xora xalaal wax lagu sameeyo waayo xukudoodaya marka waa inuu ogolaado inuu madaxweynuhu hadduu doono wasiirada oo dhan hal qabiil ka dhigi karo oo laakiin shaqadii qaban kara hadduu doono shan nin oo walaalaha u dhiibo shanta wasiir ugu culus laakiin shaqadii ma qabanaya waayo waa inuu halkaa gaadhi karno waxa weeye marna qabiilba wax ku doonaya ayaan doonaya inaan ku qaybsado oo ana wax la siiyo qabiilkayga wax la siiyo marna dimuqraadiyad baan doonaya horta ha kala daayo Mr. Martin ma garatay marka waxa waa inuu ogaado horta number one dadkan aan ku lugoynin wadan baa samaynaya iyo wadan baa burburaya iyo waxaas waanu ka adka way ad adkaatay Soomaaliland bil hore ka adkaatay waxa cidina waxa ulama iman karto marka waxa weye haddaad wax saxaysid waa inaad doorashada dambe Soomaaliland waxyaabahay waxyaabahay baahida weyn ugu qabto waxa ka mid ah inaa aqoonsasho doorashooyinka waxa loo qabanayo in hay'adda dawliga ay dhisto in nidaamka la saxo in constitution-ka iyo shuruucda ay shaqeeyaan waxay doonaysaa inay ku hanato aqoonsi caalami ah marka Martin oo kala dabcan wuxuu soo bandhigay waraaqo madaxweyne Trump u diray marka hadii uu wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqyo badan ay sameyn doonaan marka Soomaaliland maadaama aanay aqoonsi haysan laakiin ay leedahay xiriirro diblomaasiyadeed oo meelo badan ay ku xiran tahay hay'adaha wadamadan caalamkuna ay siyaabada kala duwan la shaqeeyaan haddana haddii dadka meelo caalamka tusi karin in Soomaaliland qalad weyn dhacay nidaamkeedina uu khalqal ku jiro horta waxa weeye Mustafa Martin lawyer maaha Soomaaliland oo isaga looma soo maray laakiin meel ka horreeya caalamkii baa joogay waxa joogay intaasoo qof oo observer international observersa oo ay adduunyada dhacdadeeda laga soo diray tiradoodii hadda ma xasuusnaada xasuusa marmalaynaya lixdan korba u dhaafeen observerisku markaa waxay eegaan waxay ku takhasuseen doorashaduna inay u socoto sidii loogu talagalay ay si saxsan laakiin qaarna waxay qoreen in qalada dhacee boqolkiiba boqol reportkii soo baxay waxay qoreen doorashada Soomaaliland waa doorasho internationalku ay aqoonsadeen si wanaagsanna u dhacday waxyaabaha lagu cabiraan kuu sheegay hadaba ma dadka dooranaya iyagu xor u socdo oo lugahooda ku socda intay meel tageen soo codeeye mise la khasab haddii dadku inta kiyuu galeen ay maxay ahay doorashadii galeen iyagu xora oo dareemaya inay xor yihiin codkooda inay bixiyaan oo dareemaya in muwaadiniin waajibkeedii gudanaysa tahay internationalku taasu ku cabiraan wata ugu badan haddii aan la geysanin dhibaatooyin fara badan ee waddankaanu qas ka dhicina way ku cabiraan waxa weeye doorashadan internationalku waa saxan waxay leedahay si wanaagsan waxa ruux xalaal u dhacday asxaabtiina waa ugu hambalyeeyeen baarlamaanka waa saas uu ku ogolaaday wax waddankeena gudihiisa ka xuno maaragtay ku dhegeysan karno dadkeena xukuumada golayaashaneena xukuumo oo ilaa maxkamaddii sare le wax khaladaa dhacayna ma jiraan marka mid kale waxaan u sheegayaa Mr. Martin inaan Soomaaliland Maraykanka laga xukumin yurubna laga xukumin Soomaaliland gudaheeda laga xukumaa
marka hadduu xitaa waraaq u diro mase trump ma xukumo somaliland waxna kama samayn karo mungaawi baan ka ku raacsanay markuu yidhi waddankayga new york lagama xukumo wuxuu kaloo sheegay waxyaaba badan oo khalada runtii beena ayuu sheegay wuxuu yidhi 170 qorbajoog waxay u raacsan yihiin dowladda dhistay yurub cidba kama ogaa ciduu yahayba dadku way leeyahay waxa ninkanu halkeybu ka yimi uusii cid ku raacsanna ma jirto ilaa haddana keligiin baynu ka maqalnay ma fahmtii 170 baad sheegtay afar jooga qurbaha ku raacsan ma jiraan yurubna cidinuun kuma raacsana waxaan u sheegayo bilcaakis dadku way leeyaaban yihiin wax leeyahay ma qof laadana nool oo dhiig leba waxa ku hadli kara ya waxaasna ma haddii wax la liqi karo wax kidan gaadanka carruurta dhigtaa loogu sheekeeyaa waxa wax dad waaweyn iyo social media intan eegay marka cali xaraar nuqul waa kaftan waxaanu kaftameyni waxa ka jiraan maaha social media intan eegay dad badan oo kasoo horjeeda waan arkay dad badan oo la dhacsan waan arkay dadku way ku kala qaybsameen qolba dhinaca yani qolba halkii u buuxinaysay bay ula kaceen haddii soomaali imika soomaali madaxweyne siyaasadda rawaagiisii walaysada ugu badan wax ku keenay dadkii soomaaliland kasoo jeeday waagaa snm ama yani abaabulay ama markaa la xidhiidhay caalamka xitaa siyaad bare heer ay ku gaadhay rag xabsida ama ku xukumayn uu sii daayo marka culaysada ay saareen maraykanka oo kale maray dhaqaalaha ka jareen marka yani dad dabadda abaabul badanay sameeyeen in culays badan ku yimi siyaad bare marka dadka dabadda jooga miyaan culays badan mikse ninkan oo kale hadduu culays badan abuuro koox abuuro meela soomaaliland damage ku ahay ama dhibaato ku keenin haddii dadka reer qurbajooga reer soomaaliland oo dhan ay dowladdii kasoo horjeestaan oo yidhaahdaan dee waxba khaldan oo dhibaato ninkani wadaa oo dadkiibuu dhibaato u geysanayaa laga yaaba caalamka inay dhegeystaan eegaan oo dee la eego waxa ka socda laakiin dee taas meesha ma taallo meesha waxa taalla nin wax doonaya oo maraykan fadhiya ya waddankiina aan iska soo sharaxin hankiisa siyaasadeed aan waddankii ka muujin intuu maraykan dhex fadhiistay yidhi madaxweynaha maraykan iyo yurub baan waraaqa u diraya ma fahmtay gaanugu waraaqaanu kadaba diraynaayo halleen waddankaygii dib u guulaystay waana dogtihiin raboorka internationalka waanu u raacinaynaa waxaan leenahay madaxweynahaygu waa muuse bixi weeyaan isagaanu si xoro xalaala u dooranay asxaabtiina way uga hambalyeeyeen cid kastaana way ogoshahay markaa ninkan waa nin hadiiba uu dirayba waraaqdii soo gaadho waxaan leenahay waxba kama jiraan marka waxa weye dee koox koox kasoo horjeestay noqonaysa laakiin anugu ma u malaynaya inay cid ku raacisaba ma laga yaaba in la yihahdo faadumo armay muuse bixi xil ka doonaysa anigu muuse bixi xil kama doonayo haddaan muuse bixi xil ka doonaaaanigu waxaan ahay muwaadina dad aada u fara badan oo muwaadiniin oo anigoo kale dareenkayga qabaan ugu jira aniga dani waxay ugu jirtaa waddankayga inuu deganaado dani waxay ugu jirtaa wanaagga waddankayga inaan maqlo dani waxay ugu jirtaa doorashadu inay si wanaagsan u dhacdo dani waxay ugu jirtaa in waddankii dadkii joogay aad ogtay adiguba badankooda ay dan yar yihiin ay si wanaagsan isaga noolaadaan at least haddaan xitaa wax badan haysana ay nabad kusoo toosaan marka waxalaala waxay khalkhal gelinayaa ama dareenka dadka kicinaya dhinac marin habaabinaya ayaan kasoo horjeeda marka aniga sheekadeedu xil kuma saabsana sheekadeedu waxay ku saabsan tahay inaan kasoo horjeesto dadka sida martin u fekerayay isagoo doonaya isagoo xil doonaya inuu dad abaabulo uu negative kiciyo ma fahantay waxa weye anagu waxay nahay ummad kala jaajaada oo qabiilo kala jaajaada aynu ka nimi waddankii ku wada nool waxaynaga dhexeeya waxa weye inaan wada nabada nin walba halkii uu ku dhashay uu nabad ku seexdo uu kusoo tooso wixii ilaahay siiyo inuu ku cuno laakiin uma baahnin maanta maxay ahayto qalalaase iyo nin kursi doonaya inuu ina kiciyeeyo dareenkeenu noocaas fudud inuu noqdo uma baahnin haddiiba ay jirto in wax la kala tirsanayo dabcan dad badana imika ay cabanayaan adigu wadada ku muuqatay waxa loo sixi karo waa la wada hadli karaa dialoog wax la yidhahdaa jira wada hadal baa jira lagu xallin karo dadkii cabasho wixii cabasho dareemaya wixii dhibaato tirsanaya waa inaan wada hadalo ma garatay qaarba xitaa xurgufi ka dhexaysa wadarkiisahayo dadba dagaalamaya waa conflict baa la yidhahdaa way dhici kartaa meel kasta adduunkii ka jirtaa waa in laga wada hadlo laakiin doorasho dhammaatay baan madaxweyne isku soo sharaxay de xal maaha taaso waxaanu i don't know what's going on ma fahmi karayo markawada hadli karaa waa la kala caban karaa waxa la odhan karaa xitaa waxaan imika dhacay way dhammaatay laakiin next time waa inaynu saxno noor imi talabaad ka khaldantaa doorashadu noor waydaynu joognay oo adduun casriya oo horu maray oon qabyaalada qoonin waxba aqoonin ay doorashadu mamarka qaarkood codadku saraaduuq dhan baa luntay marka waxuun maleysa inuu saxnaa next time wixii nagu dhacay maka that was mistake human mistake bay noqon kartaa technology mistake bay noqon ta how can we correct this next time
مركب مستر مالي وحيد إنه كعبارو يلا هذا how can we correct this next time هادو political ambition ليه هنا وحيد إنه next time السوشر راحه لنا قول له أجي هاي وحبرتاي next time إنه السوشر راح هيد مدك لقوا بتشوجع ما دام إنه نوع بحين كرين وأنا بس بورك لاين سيدنا وده كده تبين قاعدين كرين وحيد إنه جبه هاي وحويل بعد موت وده كيما إنه أما أقوم كسوكر دنو وأقوم تنين كعاونه أما دقعله إنه كعاونه وما بحني هجر دامك لأن نورني معنا. أنا بقول نور ويفديين أن هجر دام أيو عقدتكو أبورتتكم كأيو ترين كودة تد مساكين وميل نبض سكين نور. يا؟ ده اللي جمع بحنا تحس contribution وما قعنا لكم. and وهجك ده وديال جنانة كيبين كسر ويني and بعضهم ما سؤال شو تبي اللي بس سؤال طبعا هو تبي سه أيه ويدين يا and سمعنا واتصو عرقتي سياسة دي وينو كهذا اللي كده هي تبي تبي وينو أجنبي تدخل قربها شو أنت بدن محاوجو محاكو فريشن قارب بدنين لنا عا نيجتيفك أما لنا عا يعني تلو يعني يعني أنا هيك سينو حكي أجن إيش المحاكو فري تذكر تبورين بحياتي هو ده حن هو دي بقى قوي ماينس 15 ما كشرنا مقدوى وراح ما شرته فيتامين دي جوا نغير فحبي مركا وحنا نقمص قف كينو وش خلا دو فهمه مركا دتك جوده هي دتك تبدي انتي سوتشرا ده واخلا فوقيهم والله دتك جوده هتشوغا سو اركي ودت فرحسن ما شاء الله وما عرفتي درتب وح قبل كده ولد عيال جو فرحسن والله موسى وحوي وكان وسير ذي يدو ده يجو تقار شل عبني ما دنا ما انت وين ها وحوي وها كل حتى الوع معني يعني مكسو اركي اخر تعيش شو تشوغي وح هاي إلا يلي ما عرفتي مدحويني مركا ودوفي ولا دبيع عشري وضد اللي حري شري ايربود كو حلو عدي دبيع كرتها ما شرتو دتو حلا حياة ما شاء الله منك وام حي يا وضد انه قوم حلو مالت مدحويني ودوفي وحل لي مقارد وك الحلم شرتي بزنس كو الحلم شرتي دتك القضد وك هم سان شرتي ايميكا وحل ورني وعادي انا كو حوي مدحتو يدا كتيجيا مشان تيجي ايربودكا قاعد يقول ايو فلان ملتري قلنا شقدو ده حقب سلام بوليس كنا شقدو ده حقب سلام انا قلنا انا اسكن دوفي ما قرتي مركا تاك لبتر كده ما عرفت أي حتة تدكوا الحين ووحوين ووطن كي كوسو كردي وي وده كونتون قاريو ما عرفت إربوت كبيسي كده قالوا ما بحنا إيو إن ودوين كل حرو مركا أنا واحد ريم يا مدحوينه ما شاء الله موادنا إنه نكون دانو سدو إنه خورق مايا إن ما عرفت عن رنتي دوني إنه وطن كحقوق تو ورنتي إن الشعب سبيو ديك سبحايا أيانو ملاينا يا وحنا رجيني إنه كقول سندوني ورقة على سوق عيو مسقى بابين دانو درتبوح ويلي ندم في دولة دوين سدي دولة دوش قاين شفت له شقية واحد في سدي وقت الوي ماذا وقت الجبحه حتى وسيري دو حكوي لي بالي لأنه وده كل بقى وسارة بدل ما انتي قلنا كي واحد مغلي إنه يلي وسيري حتى بابور تدولة ده إني معرفتي براي فضحان واستعمالا ما هو إني كل شقة قبطان شقة الدولة ده بتنا سكبر باركن جريان وحي كم يتهاي كواس حتى مسقى لبابينا يو ويا وين بابور دولة ده دو فانسين كي دولة الوش بيسك جوري قال ستيد معها أتقو براي فضو صعنايا لكن شقة ما كوتشتين during يعني during the work hours كا duty كمركا كوتشيت وقت كايسن كتابو يدي ما فهمتي دكتور مركا وحياه وحسابي كوشي كيسني عندما ملا قلوين كأد وبوستيف كا وراء عبان سير وقتي ملا حسن لكن كوي مركا وحن كلو أركي سوى ناسن سياسة أجر فيني وحى أي أد وجهد لي وحى هيد ساد شكتي وسير هذا لدورتي من قن كران قار شقده دقبسن كريا قار كود بالله هاي حتى وحبرشوا في عن ما هيستان مسوا وسيرة عن شقدو دي قبلين إنه عادو تغيير بدور طي ده مركز تالت تركيا ده وحنا نقول سيدي عن مركز كوجي وابي وإن وقت لسيو وح وحربو وح تردد حتى عن وحبو برانين ولكن شقدو عادو في عنا كرت سماه مركز عادو مركز عادو قربها كنوا نقار بدن ده دكتور لما وضع عرن كري لكن سي أنت كم مدة يقول إن عقل وحكة إجا أما ده وح تبشدو ده إن حد كنا عارفينه يسوق إن أما ده فكرة ذا كله صار سبع شهور تبع ما كعنت السمينة يا كم أنت توصل كورونا صار حيتها أنت بدل وحب وحب بدين هندا عن شقيني وختي بدل هيستا بورين بدل هيو حنقول لها قربة شوكتن فرصة بدل بيعلى كفايدة استا هذه السياسة دي وطن كي كهولن تيو ناسن هاي لكن وح وناسن كوسو كردية وطن كا أما ده قالك سو كردية أما وحبر شو قونتي نك سو كردية هل كنا تشوكتنا وحقق قصة فاملي دي نبا يدين باهم عروتي نبا يدين باهم سياسة وقت بغن هاي سكجلو مني إن أفريقيا تشوكتو أنا مركادو مسؤول كهين دت كنا درين كده بليس أم بليس هك عننا وحوي دت درين كده هداك عسان وحكي دت بدنا وطن كي حتى بلا شقع لأن يريد هدا درين كده كعسان لباتهم بأبو رسان
مرك هذا تقف مسؤولة هاي والدون هي الدنيا يو درين كاه هيو يجي على سمالن وحنقارن لها درين كذا كهكينين سي أنا دبو شدين أنا مشاكل وسمعني بقارن لها أنا قبل حوين هو مصبيحي كاس يدت كوع قديانة دورتين كاس على أقبل الله هم بليه أنا وأنا هم بليه نو حلي مده حوينه قولي سمع ليها أدي أبض ما حسنت هاي فاضم علي مدر ورئيسي جاس كلهم كوفين تمرتين واحد مقر راديو مجال هذا أصله ورئيس واحد لسه حسين الجوع بشكور محمد موسى ما هتربشاشنا وحكو حولنا طول بيستي يفرس ما ضبع تني كلهم ده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.